ano pa rin. Waxay caan ku ahayd cagaarka, wax-soo-saarka beeraha, nidaamkii waxbarashadii iyo kalluunkii webiyadii, kheyraadkii iyo caan ku ahayd. Marka dhul cagaarna wuxuu ahaa aad u qurux badan oo nabadda ku macaan, dadkiisuna aad ugu dhigiriyay. Waa dad waxbarashadii aan haysanin, caafimaadkii aan haysanin, horumarkii kale aan haysanin, dowladnimadii aan haysanin. Wax caqabadahaas waxay tahay wanaaggii noocaas ahaa oo jeclaayeen sida beerihii iyo dowladnimadii iyo hoggaankii iyo dhibyaradii. Intiiba midna ay sahaysanin oo ay maanta gacan ugu jiraan gacan cadow. Maamul dowladdu markay imaatay Jubbaland Kismaayo gacanta ku dhigtay, waxaa garabkayga koowaad noqday ama horumarkan gaarsiiyey inta badan aniguna u socday. Laakiin hankan iyo barnaamijkan maanta soo gaarsiiyey guddoomiyaha gobolka Jubbaland Hoose, Mudane Cabdishakuur Cabdullaahi Cali Gooni. Yaxye, waxyaalaha aan ku xushay in aan u magacaabo degmada marku joogay aan ka soo qaado gobolka keeno waxaa ka mid ahaa behaviorkiisa, akhlaaqaadkiisa, integration, community integration-ka soo dhexgalay. Waxaan kaloo ku xunaynaa waxay ahayd mar walba wuxuu opposite ku ahaa ka soo horjeeday jiritaanka Al-Shabaab. Yaxye marka guddoomiyaha laga dhigiyey la tashi badan baan samaynay, markuu annaga codsiga uu noo keensaday waxaa jiray guddoomiye gobol baa jira. Guddoomiyahan u tagnay aqoontiisa iyo rabitaankiisa ninki ayaan u sheegnay. Haddana waxaan u yeenay dadkii deegaanka inala deganahay. Markaa 12 tuulo jimaan xaggay jirta oo gedigaan ah dadkeedi way ogolaan yahay inuu guddoomiye u noqdo. Jamaamay markaan ku soo koray waxay ahayd meeshan hadda joogo iyo meel ka sii fogeysa inaan sii gaaro ama hormuud aan u noqdo bulshada reer Jamaame ee dowladnimada jecel. Waxaan qabtay intan hadda aan joogay degmada Jamaame tareenno aad u fara badan oo dhowr jeer ilaa 3 jeer ah oo isdhexgalka arrimaha bulshada ah, tartan barooni oo aan bulshada isku dhex gelinaynay si ay tartan aan tuulooyinka horta oo dhan Jamaame. Waxaan ka soo bilownay heer xaafad, heer waxaan taagnayn aan guryaha ku garaacno dhallinyarada. Markaa waalidiintooda ayna dhahayeen wiilkeenna hadduu maamulka galo waxaa dilaysa Shabaab. Waayo aad bay xaaladdu xumayd. Annagaana laga aaminsan hadduu ninna salaamo ninkaa inuu tagayo. Waxaa ka mid ahayd mar walba inuu sameeyo iskaa wax u qabso, hadday tahay bilic soo celinta magaalada, hadday tahay dhir la beerayo kale, hadday tahay magaalada qashinkeeda la xaaqayo. Ninkaa dhallinyaro buu ahaa, lacag kumuusan qaadanayn, laakiin dal jacayl waxay ka ahayd in dadka bulshada kale aysan wax gaarin. Dhallinyarada doorka laga rabo waxaa waaye inay u istaagaan horta wax u qabadka dalkooda, ay u istaagaan horumar ay u socdaan, inay u istaagaan cadowga inay iska riixaan, inay u istaagaan dalkooda inay dhistaan. Oo aniga oo guddoomiyaha ah aan tuulo walba intaan tago xafiisyadeedii iyo meel walba meesha laga maamulo si caadi aan u dhex mari karo, inaan horseed u noqdo duulahani gaarsiiyey degmada Jamaame, yaan rajaynayaa insha Allah duulahani gaarsiiyey.